anti wacan uu wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteennii falanqeynta waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa barnaamijkanoo aada u xiiso badan qodobo ay kamid yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ku soo laabtay magaalada beledweyn ee gobolka hiiraan waxauna madaxweynuhu amara ku bixiyey saraakiisha ciidamada federaalk ee soomaaliya in nin walba goobta uu joogo uu ka qaado dagaal ka dhana kooxaha al-shabaab waxauuna tilmaamay in kooxaha al-shabaab laga sifeeyo muddo laba bilood gudahooda deegaanada ay kaga sugan yihiin shabeelada dhexe galmudug iyo guud ahaanba hirshabeelle dhanka kale labaiyo toban ka mida kooxda al-shabaab oo u badan saraakiil ayaa isu soo dhibay dowladda federaalk ee soomaaliya kuwaasi oou sheegay inay u adkaysan waayeen dagaalada xooggan ee lagu hayo kooxda al-shabaab axaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena adirada ku saari doonaa dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa lahjad adag kula hadashay dowladda dalkaasi kenya iyadoo tilmaamtay in xiriirka gebi ahaanba ay u jari doonto qaadkan ay joojin doonto haddii aysan muddo laba asbuuc aysan kaga soo jawaabin oo aysan dadka muwaadiniintaah ee soomaaliyeed ayna u firin fiisaha dalka kenya taasoo muddo bila ka xidhnay dadka shacabka ee ku dhaqan guud ahaanba dalkaasi soomaaliya qodobadaasiyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadyaal barnaamijkeena diiaradda ku saari doonaa waxaana barnaamijka diyaar u a saaxiibka i goni saaxiibka farogood waa mahadsan tahay hal war oo aada ka tagtay aan ku dari doonnaa inshaallah gadaal aan ka falanqeyn doonaa

wax isxaan a shabaab naga dhexeey ma lahan waa inaad dagaalka hore u gashaan saraakiishana dib dambe uma soo laaban karaan marka wuxuu yidhi ugu dambeyn sarkaalkii ka soo laabto ama aaggiisa laga soo baxo asaga ayaan si gooniya dawladda ula xisaabtami doontaa ciqaab deg dega ayaana lagu samayn doonaa marka madaxweynaha wuxuu ku hanjabay in ururka al-shabaab ugu dambeyn

u samayn doono horumar ballaaran sida kabayaasha dhaqaalaha iyo inay waaga dambe iska difaaci doonaan kooxaha khawaarijta ee ku sugan deegaanadaasi madaxweynaha ayaa la tilmaamayaa inuu ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda al-shabaab dhanka kale waxaa la tilmaamayaa labiyo toban ka mid ah kooxda al-shabaab oo u badan saraakiil inay isu soo dhiibeen ciidamada nasi ee ku sugan koonfurta soomaaliya haddaba arintan waxaa mar kale faaqidahaya saaxiibkay goni

anu kasoo carareen dagaalada qaarkood a ta waxa la sheegay gobolda soomaliya ina ku kala carareen oo xaalka al-shabaab beryan oo dhaciif sii yahay markaa an axmedow wa soo dhiibeen laba iyo toban kaas qofood kuwo kalena waa la sugaya gooryo aad baad u mahadsantahay daawadayaal dadka siyaasada ka faallooda ayaa dowladda federaalk ee soomaaliya kula talinaya in loo sameeyo kooxaha al-shabaab aisi soo dhiibaya xerooyin waaweyn oo lagu quudiyo si dhaqan celin ay ugu sameyso dowladda federaalk ee soomaaliya taasi oo haddii ay ku guuleysato dowladda federaalku ay noqon doonto in kooxda al-shabaab ay ka soo goostaan dhalinyaro fara badan oo maanka iyo maskaxda laga qhalday arrintan oo aan wax ka weydiinay dadka siyaasiyiinta ayaa ku tilmaamay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu isu debciyo kooxaha isu soo dhiibayo taasoo il gaarana ay ku hayn doonto hay-adaha kala duwan sida nise iyo weliba ciidamada loo xil saaray inay ilaaliyaan adaawadayaal barnaamijkeenni ayaan dhexda kaga jiraaye dowladda kenya ayaa bishii la soo dhaafay waxa ay mamnuucday dalkugalka dalkaasi soomaaliya kuwaasi uu dad shacabu farabadan iyo ardayba ay iman jireen magaalada nairobi iyo weliba guud ahaanba dalka kenya arrintan oo ay dadka shacabka ee soomaaliyeed ay ka dhiidiyeen ayaa maanta waxaa soo baxay in mid ka mida wasiirada soomaaliya uu lahajad adag uu kula hadlay dowladda dalkaasi kenya haddaba faahfaahinta arrintan waxaa inoo haya saaxiibkay goni

ah ee dowladda federaalka iyo dadka qabaa'ilku ay ku heshiiyeen in deegaan kasta oo la qabto looga tago qaar ka mida ciidamada si ay uga waardiyeyaan kooxaha al-shabaab ee ku soo dhuumaalaysanaya deegaanadaasi arrintan waxaa inoo faahfaahinaya saaxiibkay goni saakey wuxuu dagaal ka dhacay deegaanka ceel baraf oo glka shabeelaha dhex ka tirsan halkaasoo ururka al-shabab isku arursan dowlada federalk soaliya weerar kuqaaday ugu dambeyntiina ay minaa ka guuleysatay meesha kkala burisay baryaanshabaab xogtooda in aad loo hela ayaa soo badatay maadaama ayagu sirta marka ore helijireen meelaadoladu marse boans madamwm ildhibanada a xog badan ka heli jireen hadaay xogtoodahel maadaama dadka deegaanka ay aad u naceen shabaab ay dhibsadeen sakawaadka iyo waxyaabaha laga qaadayo iyo caburoonta shacabka somaali ku hayaan

arka alshabaab halkaas ayaa maraysa fargodow waana arki doonaa wix warar oo ka soo kordho wararkeena damba ayaa ku baabaahin doonaa